dowladda turkiga ayaa sheegtay in ay gacan ay ka geysan doonto in dhinacyada soomaalida ay ka heshiiyaan khilaafka ka taagan doorashada dalka. warbixintan waxaa faahfaahinaya warsoo saaraynaysaa ka yuunis zuraan cali. wasiirka arrimaha dibadda dalka turkiga mawluud jawaash oglo oo wareysi siinayay wakaaladda wararka ee anadol ayaa sheegay in turkiga ay door weyn ka ciyaari doonto sidii dhinacyada soomaalida ay xal uga gaari lahaayeen isfaham laga gaaro arrimaha doorashada dalka. wasiirka ayaa yidhi waxaa muhiim ah in dhinacyada soomaalida ay heshiis wadar ogola ka gaaraan sida ugu dhaqsiyaha badan si doorasho xasiloon ay soomaaliya uga dhacdo. dhammaan soomaalida waa walaalaheen, mana jirto cid si gaar ah aan u soocanayno. soomaaliya waxaa ka taagan xaalad siyaasadeed oo ka dhalatay qabsoomidda doorasho kaa u dhexeeya xukuumadda iyo madaxda maamul goboleedyada dalka. wasiirka ayaa shaaca ka qaaday in soomaaliya u imaan doono sidii ay xal uga gaari lahaayeen soomaalida muranka ku gadaaman doorashada. waraysiga uu siiyey wasiirka arrimaha dibadda turkiga wakaaladda anadol ayaa imaanaya iyadoo toddobaadkii hore warbaahinta dalkaasi tebiyeen in wasiirku qorsheynayo in muqdisho uu u yimaado xalka gaarista muranka badda ee soomaaliya kala dhexeeya kenya, isagoona marka hore ku soo hormari doona dalka kenya oo la soo kulmi doona madaxweyne kenyatta. muran xooggan ayaa hareeya arrimaha doorashada soomaaliya, waxaana weli arrintaasi xal lagama gaarin. waxaana lagu wadaa in toddobaadkan muqdisho uu ka dhaco kulan u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda wakhtiga uu ka dhammaaday, waxaana shirkaasi lagu wadaa inuu ka dhaco xarunta xalan oo fadhi u ah hay-adaha qaramada midoobayaasha caalamka iyo ciidamada amisoon. dowladda UK ayaa ku baaqday sii wadista wadahadallada lagu soo afjirayo khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo cabdisataar xaaji cali. safiirka cusub ee dowladda UK u fadhiya soomaaliya maalmo ka horna warqadaha aqoonsiga safiirnimo uu ka gudoomay madaxweynaha wakhti uu ka dhammaaday dalka maxamed cabdulaahi farmaajo marwakiil foster ayaa kulan looga hadlayay muranka doorashada soomaaliya hareeye oo gaaray meeshii ugu adkeed. waxay la qaadatay xubno ka tirsan midooda musharaxiinta xilka madaxweynaha soomaaliya. kulanka oo ahaa mid dhanka internetka ayaa qaatay saacado, waxaana looga hadlayay muranka doorashada soomaaliya iyo sida xal looga gaari karo maadaama dhinacyada siyaasadda soomaaliya ay aad ugu kala aragti duwan yihiin arrimahan, qaarkoodna uu dhexeeyo khilaaf adagga. safiiraddan ayaa sheegtay in kulan wax ku ool ah ay la qaadatay midooda musharaxiinta madaxweynaha soomaaliya ayna ku faraxsan tahay in labada dhinac ay ismaqlaana. sidoo kale waxay sheegtay inay maqlayso soona dhoweynayso dhammaan aragtiyada musharaxiinta si loo helo doorasho xor iyo xalaal ah oo ay qayb ka yihiin saamilayda siyaasadda soomaaliya. dowladda UK waxay ku boorisay dhinacyada siyaasadda soomaaliya inay sii wadaan wadahadallada u dhexeeya si loo helo doorasho lagu kalsoon yahay oo soomaaliya ka dhacdaa. kulankan dadkii ka qayb galay waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha golaha midooda musharaxiinta madaxweynaha soomaaliya, ahna madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka xasan cali kayre, siyaasiyiinta kale cabdiraxmaan cabdishakuur, cabduqaadir cusable iyo kuwo kale. muranka xooggan ee hareeya arrimaha doorashada soomaaliya ayaa weli xal buuxa laga gaarin, waxaana lagu wadaa in toddobaadkan muqdisho uu ka dhaco kulan u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda wakhti uu ka dhammaaday ee dalka, waxaana lagu wadaa in kulankan uu ka dhaco xarunta xalane oo fadhi u ah hay-adaha qaramada midoobay iyo ciidamada amisom. golaha ammaanka qaramada midoobay ayaa jimcihii waxa uu qaraar uu soo saaray wakhtiga uu ugu kordhiyay ciidanka midooda afrika ka jooga soomaaliya ay ku howlgalayaan magaca amisom, waxaana laga dhigay ilaa iyo bisha diseembar ee sanadkan 2021. saraakiisha ayaa loogu baaqay iyo madaxda soomaaliya in ay qabtaan doorashooyin iyada oo uusan jirin wakhti kale oo dheeraad ah, sida ay sheegtay safiirka mareykanka ee golaha ammaanka. warbixinta golaha ammaanka ka soo baxday oo 13 bil ka koobneyd ayaa waxaa lagu yidhi go-aan wada ogol ah ayay ka gaareen golaha ammaanka 15-kiisa xubnooda in wakhtiga loo kordhiyo ciidanka midooda afrika ee amisom. xilligani waxaa adag ayay yidhaahdeen in lagu degdego in sida ugu dhaqsiyaha badan ciidanka ay isaga baxaan soomaaliya. waxaa sidoo kale golaha ammaanka ay shaacay ka qaadeen in ilaa iyo bisha May ee soo socota ay ka shaqeeyaan midooda afrika sidii loo bilaabi lahaa in ammaanka soomaaliya lagu wareejiyo ciidanka qaranka soomaaliya. maamulka puntland ayaa sheegay inay la wareegi doonaan gurigii lagu soo qabtaa in ay degan yihiin xubno ka tirsan al-shabaab iyo daacish ee magaalada boosaaso. maxamed cabdixakiin xirsi ayaa warkan faahfaahinaya.
maamulka Puntland ayaa sheegay in talaabada ay ka qaaday doonaan milkiilayaasha iska leh guriya lagu soo qabto dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish iyo dadka xiriirka la leh xilli boosaaso ay ka socdaan howlgalo ka dhana Al-Shabaab oo dhawaan halkaasii ka fuliyay weerar qasaare badan geystay. Wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Shiri Cabdi oo ka hadlay kulan amniga boosaaso looga hadlay ayaa sheegay in Puntland ay la wareegi doonto guriya lagu soo qabto ama lagu ogaado inay degan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish oo weerar ka geysta Boosaaso. Sidoo kale wasiirka amniga Puntland Cabdi Samad Galan ayaa shacabka Boosaaso ka dalbaday in amniga ay ciidamada kala shaqeeyaan. Qoobka waxaan rabnaa idinkuna reer Puntland isku duubni bay ku noqon jireen waligood, isku duubnidii baa laydinka rabaa, midna waa laydinka rabaa. Magaalada nabadgelyadeeda cidda wax yeelaysa, cidda wax uma rabto. Hadda ka horna waa la sheegay dowladdu horan waa dhacday, ninkii gurigiisa nimankaas geliya waa ogtiin hadda waa balbulbulin jira. Sidii bay noqonaysaa gurigii lagu qabto nimankaas oo degan, dowladdu waa la wareegaysaa. Haddaynaan ka wada shaqayn oo mid noqon oo aynaan gacmaha isqabsan, keliya waxaan rabaa inaan toojka ku ifiyo. Annaga ka xukuumad ahaan waxaanu diyaar u nahay wax allaale iyo wixii karaankayaga, hadday dhaqaale tahay, hadday awood ciidan tahay, hadday caqli iyo maskax iyo aragti iyo fikir la geliya ay tahay, inaanu ku ururayno taargetkayaga koowaadna uu yahay argagixiso inaynu deegaanadeenna ka safayno. Wasiirka warfaafinta Puntland Cabdullaahi Cali Xirsi Timcade ayaa isna sheegay in ciidamada Puntland ay maalmaha soo socda ay shaacin doonaan qabsashada buuraha Boosaaso ku hareereysan yihiin Al-Shabaab ay haystaan, kuwaasoo halkaasi ka soo duulo sida uu sheegay. Waa ogtihiin labada buurood ee ka xiga bari iyo galmeed cadow baa saaran shabaab iyo Daacish baa saaran. Shabaab iyo Daacish boqolkiiba 80 ama boqolkiiba 90 waa dad kale, maaha dad reer Puntland. Qorshaha hadda madaxweynuhu u yimi xukuumaddu u joogtaana waxa weeye in la iga celin karo buuraha nimanka ku jiray cadowga ah ee aan cidna kala soocay. Haddii aynu aqbalo taas, waa dulinimo iyo dadnimo xumo aynu aqbalayni. Lama aqbali karo, waana laga sifeynayaa. Waxaa laydinka rabaa shacab ahaan waxa weeye inaad u diyaar garowdaan in dowladdu nimanka ka safayn doonto dalka. Dhowaan xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar qaraxyo ku bilowday dagaal naxigay, waxa ay ku qaadeen xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso ay ku xiran yihiin dad badan oo dambiye kala duwan ku eedeysan. Weerarkaas ayaa geystay khasaare isugu jira dhimashii dhaawac, waxaana xabsiga magaaladaasi ka baxsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab. Wixii markaasi ka dambeeyey, Puntland ayaa deegaanada hoos yimaada Boosaaso oo buuraleyda ah waxa ay ka bilowday howlgalo ka dhanaha Al-Shabaab, iyaga oo sheegtay in ay dileen dagaalamayaal badan oo Al-Shabaab ah. Faahfaahina dheeraadna waxaa laga helayaa shil gaari oo sababay dhimasho oo xalay ka dhacay magaalada Hargeysa, sida warkan uu ku soo diray wariyahena Ilyaas Cabdicali. Laba ruux ayaa xalay magaalada Hargeysa ku dhintay kadib markii ay la rogmaday gaari ay saarnaayeen xaafadda calaamada ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan iskuulka Maxamuud Axmed Cali oo ku yaala wadada Madaarka marka la tegayo la sii maro. Labada ruux ayaa la sheegay in gaadhigaasi ay xoog wadeen koorintii aanay dhiman ee aanu gaadhigu la qalimin. Wadada Maxamuud Axmed Cali tagtay xaafadda calaamada ayaa inta badan xay waaya, iyadoo gaadhigu xoog ay ku maraan halkaasi. Meydka dadkan ayaa la geeyay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, iyadoo la sheegay in gaadhigu la qalimnay isla markaana dhowr jeer uu rogmaday. Dad goob joogayaal ayaa idaacadda kulmiyo u sheegay in ciidamada gurmadka degdega ay soo gaareen goobtaasi, isla markaana aanay ku soo gaarin wax naf ah oo ku jirta labadaasi ruux ee wada socday. Gaadiidka shilalka ay galaan ee ku dhintaan isla markaana ay ku dhaawacmaan dadka ku nool deegaanada Somaliland ayaa sanadkii lagu qiyaasaa inay ka badan yihiin dadka ku dhintay 1,000, halka lagu qiyaaso dadka ku dhaawacmayna inay gaaraan 4,000. ciidamada booliiska iyo sidoo kale dowladdu waxa ay sheegaan inay la tacaalayso gaadiidka shilalka ku yimaada, kaasi oo sababay in nafo badan oo shacabka reer Soomaalilana ay ku dhinteen. Wadooyinka oo xun iyo sidoo kale darawaliintu oo aan haysan khibrad ayaa lagu tilmaamaa inay sababeen ama loo aaneeyaa gaadiidka iyo shilalka ay galaan marka ay ku socdaan wadooyinka waaweyn ee deegaanada Soomaaliland. Ilyaas Cabdicali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
محكمدا عيدمدا سومالي لان وحاي حكم دلا حاي كوري دي اسكري هوري اقف شعبه وقود ليه ديغانا دا مامور قاسي محكمدا عيدمدا ملتريغا سومالي لان ايا حكم دلا توغشا كو حكم تي اسكري كاترسان ملتريغا سومالي لان اسكري غان حكم كالاقوري دي ايا هوري مغالا دا قبلي كود لي نين شعبها كنمي دها دادك ديغان كا sidoo kale ninka askariga dilay ayaa kamid ahaa macallimiinta dugsiyada magaalada Gabeley maxkamada ciidamada militaryga Soomaaliland ayaa hore xukun kala duwan ugu riday askar hore dil dad shacab ah u geystay madaxweynaha dalka Kenya ayaa ku dhawaaqay go'aan curyaamin kara ganacsiga Soomaalida ay ku leeyihiin wadankaasi maslax Abuukar Haaji ayaa warkan Nairobi ka soo diray muddo sanad ah ayaa laga joogaa tan iyo markii dawladda Kenya ay diiwaan gelisay kiiskii ugu horeeyay ee la xiriiray xanuunka coronavirus iyadoo in ka badan 100 kun oo qof uu ku soo ritay gudaha dalka Kenya dad ayaa ugu geeriyooday dad kalena waa ay ka soo kabsadeen asaate madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo shacabkiisa la hadlay ayaa shaaca ka qaaday in wali saameynta xanuunka coronavirus dalka uu ku sii xoogeysanayo sida daraadeedna lagama maarmaan ay tahay in gabi ahaanba la joojiyo isu imaatinada dhinaca siyaasadda iyo waliba isu imaatinada kale ee gaarka ahaa ee dadku ay yeelanayeen muddo 30 maalmood ah waxaana sidoo kale uu sheegay in bandow saarnaatan iyo sanadkii aynu ka soo gudubnay dalka Kenya uu sii socon doono muddo 2 bilood ah ka oo bilaabanaya 19 habeenimo laakiin iminka qasab laga dhigayo 9 habeenimo in la xiro guud ahaanba goobaha ganacsiga Uhuru ayaa sheegay in Kenya wali ay la daalaa dhacayso sidii ay uga hortagi lahayd waxyaabaha keenaya faafitaanka xanuunkan sida daraadeedna talaalka la keenay dalka qof kastaana ay haboon tahay inuu qaato balse aysan jirin cid lagu qasbi doono marka la eego talaabooyinka la xiriira dhinaca ganacsiga waxaa muuqanaysa in saameyn xoogan ay ku yeelan doonto Soomaalida ku nool xaafada Islii oo ganacsiga ku tiirsan isla markaana la daalaa dhacayay tan iyo sanadkii aynu ka soo gudubnay daruufaha ku xeeran bandowga ay soo rogtay dawladda ee xilliyada fiidkii bilaabanaya qaar ka mid ah ganacsatada oo siyaabo kala duwan oo la hadlay ka yeeneen ayaa waxa ay sheegeen in marba marka ka dambeysa hoos dhac ballaaran uu ku imaanayo ganacsiga Soomaalida iyadoo ay soo jeediyeen qaarkood in dawladda ay kordhiso xilliga uu bilaabanayo bandowga halka iminka uu yahay 19 habeenimo in laga dhigo 12 iyo wixii ka dambeeya si fursado ganacsi ay u helaan guud ahaanba Soomaalida Islii ku nool laakiin dawladda ayaa codsiyadaas dhowr jeer oo hore soo diiday maslax Abuukar Haaji Radio Kulmiye Nairobi warka subaxyaad ka dhigaysanaysan idaacadda kulmiye wararkii dibadda ayaad gordho maqli doontaan dawladda Britain ayaa ugu baaqday muwaadiniinteeda in ay ka soo baxaan waddanka Myanmar xukuumadda Britishka ayaa waxa ay ugu yeertay muwaadiniinteeda ku sugan dalka Myanmar in sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga soo baxaan waddankaasi waxa sii kordhay rabshadaha dhiiga uu ku daadanayo tan iyo bishii Febraayo afgambigii militariga dalka ka dhacay xukuumadda Britain ayaa ku boorisay muwaadiniinteeda in ay sida ugu dhaqsiyaha badan Myanmar ay ka soo baxaan ma jirto ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay xukuumadda UK wax ay hadda ay isugu sii dhajiyaan muwaadiniintaasi joogista waddankaasi xukuumadda ayaa waxa ay shaaci ka qaaday in rabshaduhu ay sii kordheen waddankaasi Myanmar oo militariga looga soo horjeedo ilaa iyo hadda waxaa la xaqiijiyay 70 qof oo rayid ah in ay ku geeriyoodeen rabshadihii gacanka hadalka ay u dhaxay dadka dibadbaxyada dhigaya ay ka soo horjeeda afgambiga ka dhacay waddankaasi qaramada midoobay kooxaha xuquuqda aadanaha ugu magacaaban ee waddankaasi Myanmar waxay shaaci ka qaadeen in militariga ay awood ay u adeegsanayaan dadka rayidka ah ee guud ahaan waddanka Myanmar ka dhigaya dibadbaxyada ka dhanka ah afgambiga ugu dambeyntiina dawladda Mareykanka waxa ay hakisay taageerada dhinaca militariga ay siin jirtay Ethiopia wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday in la hagiyo taageerada dhinaca militariga ee dawladda Ethiopia ay siin jireen wixii ka dambeeyay markii ciidanka dalkaasi Ethiopia dagaalkii xoogganaa ay ku qaadeen gobolka Tigray laga soo wariyay gabad fulladana xuquuqda aadanaha inay geysteen sidoo kale dawladda Mareykanka ayaa walaac ka muujisay in ciidamada Eritrea ay wali ku sugan yihiin gobolkaasi